halkan qayb dan baarista geey. Awaya tali. Hello. Labada qof oo aad u jeedaan waa labada qof ee lagu shakisan yahay kiiska dilka ah ee Algornia. Booliska Istanbul waxay sheegeen labada qof qofkii warbixin ka sheegay in 50,000 oo lira balmarin ahaan loo siinayo. قري كرقصة كر قري soo qabna gacanta ku soo dignay wiilkan lagama yaabno ay gabsan soobta gabadha gacanta ku haya asagoo arraas kaga yimaanay dabin ayay tagowda markuu yimid aniga ku soo caay naya awinike isha xawjira ciidan badan ayaa leedahay ayaga ku soo qabtaano maladkat diisay inda xun leh lawado kaliya ku furan ninka smoke iska bax hadii aad mid samayn weydana ugu lawdin balmaraydin wada dilaa kibirkaaga markuu imaado ku eegay halkan uu imaanaya markuu imaadana dagaal oo kaliya amsnaa kale sidana waxa soo qorsheen aday gacanta kugu soo dhignay ma qiyaas kartimaa eegas xunkan inaan gacanta ugu soo dhigi karnaa anaga war qorshahaaga adiga gacantayga ma soo dhigin aniga istaqyaar isku ka soo dhiyo waxaan isku ka soo dhibeyn asaga ayaa ka dambeeyay sidaas dhana dad uu kala soo tahay uu yaraa yimaade 6 kilometer ayuu u soo maray runtii inuu ogaado شن بغلو مترنا وحبلا ماهن يا واكنا وإيمان Thank you.
hadal wariyaha yaad u shaqaysaa ii sheeg haddii aad diiddo ogow inaad dhimanayso haddii aan sheegay iyo haddii aan sheeginba aniga waan dhimanayaa ayay ciddii u salaan waan ku salaamay waad rinkaa shaax u keen soo baxday xagguu joogaana keen waan kaa qaaday adna waa kaa qaaday waan kaa qaaday fiir adiga meeshaan maxaad u joogtaane sarfanaha saaxiibkiisa anigoo halkaan ma imaanin ee waxaa imaaday anigoo dibig ah weliba ganacsadaha dhib male waxay ahaato haddana keen gudahan gelinaay soo baxstosian kula tartiibana lugaa ku xiray isda joog kale adiga wasir ku-xogeen maa wiilkaa kabaa wax xirxireen maxaa kugu dhacay ahoy muxuu iigu xiri waane ani xisaabto as iigu shaqey waa ku soo dhacay ma ogido wiilkiigi ay cabeen usaamusaam ay cabeen wasiir ahe warniyahow anigoo khasaaray a waxaa ii soo dhamaysa mataqaanaa mashruuca 40 billion ah marka waxaasna waxaad igu sameysa saaxiibtinimo darteeda waan kaaga mahad celinayaa weliba aad iyo aad saaxiibkayga qaaliga ah run ahaantii saaxiibow aniga abbahay waa wasiir weligiina waxba ma weydiisan waa markii ugu horreysay aniga aan wax weydiisto welibana dartaada waan ogahay saaxiib weliba iyadoo suuqa igula jiraan cayaaryahan waaweyn ah ayaa wax walba ii soo dhammaysay weliba aniga dartay saaxiibow aniga hal mid iga ballan qaado kale aniga hayay ceebeen ganacsigaada mar walba inuu heer sare u gaaraa ken aabbahayaanu tegaynaa okay oo ma imaatayna anigana hadda ayaan feelashaada kuu saxiixaya waa faylkii ugu dambeeyey anigoo wasiira aan saxiixaayo maxaa dhacay adir wiilkayga wax ma kuu sheegin miyaana aniga in muddo ayaan xilkan hayaa haddana siina ayaan aadi rabaa waxaan rabaa wiilkayga in aan ku wareejiyey wasiirnimada maxaa dhacay imise jeer ayay xilka haynayaan dadka odayaasha ah markaan waxaa loo baahanyaa dhallinyarada in ay xilalka qabtaan waddankan ay wax u qabtaan wiilkayga kusoo dhowow waxaa la rabaa nin dadkiisii dadkiisii u shaqeeya inaad noqoto markii horeysa ka waran imaanshada farxadduu ku soo kordho waxay heshiiyeen laba xisbi oo kale msk iyo i b d labadaa xisbi aad bay u heshiiyeen wayna isdhexgaleen markan teeda kale wax kaaga daran nin muhiim oo gubtaa jeellahay ayaa meesha ka soo qaybgala waana markii 10aad waa imaanaya meesha saas miya 12 maalmood kadibna waa imaanaya asaga uu nagu soo dhow yahayba saaxiibow maalinka shirka la qabahayo hololka la kareynayo wixii la cuni lahay aniga waayaa xaggii mashruucan ku ogoladay maylalushiismaha hal mid ayaan idiin sheegaya mid ayaan idiin sheegayaa qofkii tuugnimo ku dhiirada tuugsi ayaa u dambaynaya qofkii tuugsiga ceebsadana tuugnimo ayaa u dambaynayso qofkii labadooda isku darsadana laaluush ayuu qaadanayaa waa hubaal shaki kuma jira middaas marka shaqo wacaadadadar laakiin saas ma ka wada aniga siyaasadda iyo dowladda labay kala tahay saaxiibow shaqada acga hadda aniga liisax marka xaro wax walba oo ku baxaya inaad dhiibanno marka wax laaluush aad dhiibayna maaha in ad fahanta isku tag may may kaama ogolaanaya acga waad xiraysaa laakiin lacag baan ku siinayaa middaas samey adiga ma fahantay okay waya way ha halow iya waa ku salaam magacayga waa emji rahmaan igaarkaagan taliya uu ahay gabadhaas adaarkaysa jiyaan la yidhaah igaarkaada subaashi iyadana waxa waaye isku ciidan waay igaarkaada subaash geesi wa ciidanba badana watay xuduudda ay ku marayaana kala burcad la dagaalameen badanaba dhab lagu dhahayda ku jiraawaa koomaysan koomo ku jiraa kan xabadda kugu dhufta adiin arki lahay waa umahad celi lahay tooda kale beesan sii lahay oo weligiis asigu iloobeynin laakiin adi taariikhdaad igu dhigta maxasuusataawaa ku baryaa jooji guurkan goorkan jooji waa ku baryaaye war naga daamaala yacnigaaga xilidna baa imaana wax harta arooskanaa joojisa yaakhi adinka aqoon umalidiin lana aqoon u leh isku kuleej ayaan ahayn ninkaan dhaadhaan oo walaashii uu naga hadlaynaya ifahma maxaad ku dhacay adaa qori wadatid 24 sac teeda kale aniga safaaraddaan ka shaqeeya
مكافأة نكون حجرا أنيكا. أبا هم الكيس فير يا مبض بيرت لو فلان مؤكل كم جورس أنا مركا. ولا شاد الك ما يوجع لك حسابك لا جفتا صح ما هنا. ولا شن ويل كيلا أقوله هذيك كويس تمحي. ما ما. هذيك ما أقول. ما أقول أنا يا أبا أبا من قال سوتك وقرن. إيش كديد أخبري. ما من قال سوتك أكو قلنا أبا أبا كتوا. ما ما ما. وإذا يا أخي. موحرتي. القش الله طيب محمد. إجهو. نيك مكيز ناك أرسه وقت يسأل لقاته لكن أنا واحد يوكلفتي دان ديستا أنا وقت لقاته أبا يخوات كام حندا إجرا الله هذا وقتي بقى شدوا لما توبي هو بكون خلاص تري نيك أنا مسير سوا صباح صباح جامب يزدجي شو كذا شو كذا يعني نختار كوين يلا كل ما يعني جه ورقة سيد ياريه أوكي فيري واحد سمسي adi wax ku dhacay malahan mandalkan tagay waan kaaga soo duceey rinjigaana waan ku keenay markaan arkay arooska walaasha ina joojisid sidaad ugu waalanays ayaan ba ka helay aniga meeshaas ayaan ba dareenkaaga qaaday laakiin waan ku sheegan waay aniga waan xasuustaa aniga maanta ugu horeysa qolkaagan soo galay saddex bilood ka hor ayay ahayd maalinta dhalashadaada aniga waan isku kalsoonaa waxaan isdhahay jacaylkaaga u sheego laakiin waad hurdaysay waxaan sameeyay waan ka sii waayay laakiin jacayl dartiisa ma ayaan ku siiyay saddex eray ayaan ku dhahay saddexdaas erayna waxay ahaayeen ku jeclahay laakiin adiga ma maqlin maantana waxaan rabaa mar labaad inaan ku shumiyo weliba saddexdii eray ku dhaho haddana ma ogid maro bukaanka waxaan u soo yeeyay buuq loo maray nacalla kugu yaal daqiiqad dole maxaa u soo daahay weyse waa ka dhashay misaaniga fiska ka waran waa subax shurtal wax waaye beentaas aan igu kalifay waa yar reerka been aan u sheegay annaga ka diidi waay xuduudda kunja afartan ishan bucadeen ku soo dilnay ciidankeegana hal qof xitaa kama dhaawacmin marka bilad sharaf ayaa la sii rabay aniga iskoolka markaan dhiganayay bilad sharaf kastoo la guddoonsiinay adiga miin maan jira siyaasadda idiin diidi jirta hadda waxa waa jalin yara idiin sameysaad u imaadaan jalinkeegana waa ii socdano hadda waa imaadeen fiir adiga jalinka aad sameysa anaga wadnaha naistaa jiribtay aniga middaas waanba ku faa'iiday ma ogtahay qof walbada fikirku iga qaba ayaan ku ogaaday haye ka warne سيدات بين وشاكتي أنا كان بين وشاكتي أم صديقك وأكو كشفة وأكو طوغة وواحد ديوات مقالدان كرنا عايو حاكا دنبايا برعات كوين اي مليك وواحد اسوي دين تمودان او وحيتاه دولة دمال اوكته هنن كان مسلم اوغا أنا اقو حبالان قاديا illa aan ka dhinto in aan soo maayo annagana waxaan laga rabaa wax walba hanagu qaadato dhibaatooyinka magaalada uu ku hayo ninkan waa in aan ka hortagna lagama yaabo in aan ka aamusno idinkana garabkayga taagnaataan ayaan idin kaga baahanahay dawladdana waxaa looga fadhiyaa muddo isbuuc ah in ninkan maxkamad ku saarto haddii ay ku saari weysana waa in aan bannaan bax weyn aan sameyna ورتاو سوتا وركال اديك بورصده ما حكو جري شيخ انت حق فير حق حق فير استغفريا وخبر هو استغفريا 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 خوري استغفريا وريا حق هذه جو كوريا وريا جو كوريا خبط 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 رجيت الخو ما حكو على خوري كوريا kusi wadankii waxaan ku dhaxsamay saadiga wariya hadii aan ku ogolaado pakistan gudaheeda inaad ku noolaato taas micneedu ma aha waxa la waxdu baahan tahay inaad ka dhaxsamaysanayso ma la socota hal sikin hadii aan ciidanka odhan adiga aan ka wado ogow military indii ayaa ku dafay waliba indii ayaa ku geysanay kalabyo
أباي ورشاتا عن كوبلة يدميا أوريا ملك روتا تاهير أني ولالك السنة ضيعة نتقنا منا كل سهر كرت سببته كل عدم حتى هنا تاس كبح وحاسة بس يا ديقا هي تاير مالمان قف الضوء يقوق لي عم بح أوف أو إلا ترتمو أنا أني أيا بيقوق عيسى لكن حسبك أنك سهر جدو قاميو ذا يدي شي متى سيادي باتوين دا لسي تواني تدوجر أيا ودن كيغة درتين أو ويرري هل مرة ودن كينا أن ويرري وحم عنا إنا دواركتان لا مبه نبا adigii dowladada aniga lacag laan ma igu shaqeynaysan man igu ilaalinaysan lacag aad farabadan ayaan ku bixiyaa si aad ii ilaalisan adigii wardii xun ayaa taa shaqadadan ku ekaa go out dair miday loobna aniga diis bara ayaan ahay mana la igu tashan karo ogsuna hadaba هذا يدوم عسنتين ما دام ماش أنا تسوقه معتين وندير ما دعيه. أتلي إنك ملك لبده هاي أول كور أنا جوان حشمين جل لكن ما أنت ما بنحشميني بمحقو دعين أسيج. ملك أبي هاي؟ ملك أبي ها. حسبك بي دي دي. هو جميعه ذا إندرا. أي الله صاد الله إن أو نقضه. رئيس الوزراء. ما رح دونك أس رئيس الوزراء نقضه. واحد وقت هنيك إنه سنلاقي بحسنين. باكستان هتجوجو. أما الدنيا دعالة هتجوجو. نجم بحسنايو. قعدت أيام كسودي جينا. مركز أيام أسيجدن. ودا ماينينا هكعب سنين. dambila ugu weyn ee hindi ay baadi goobka ku hayso waxaan balan idin kaga qaadaya saddan maalmood gudood inaan ku soo qaban doono kama ogolaanayo qof bilaadna wadankayga inuu caqabad ku noqdo qof walba isku dayana waa u jawaabayna anaga kama hayo si dareen la iyo hadlayna ka baba fiirsanay samia anaga dareenkiisa waxba naga maqsay ee waxa ino muhiim ah xisbigan tamil nadu shirku ku qabsanaayo shirkaas dhankiisa aday ka walwalow anaga ku guuleysanayna balse laba gobol ayaa anaga na diidan labadaas gobol waxay kala yihiin shiri barambadur iyo kishmaagri adiga waxa ay isku murjinin gubtaal hadle asaga xalna adiga hoos lagu dirsaday la qabso okay waaye walaal waa mahadsantaa adiga culayska siyaasada aabi walaal madax ayuu ka xanuujiyay dartaan farxad ku helnay kafeega waan keenay dumash ado aqoon ilaahdana walaasha uma sheegaysid kafee inaan nacbo shaah jecla u sheeg balyaq baxshay kan shaah rabaaniga يا حق محدو تغنت هالشاه طب ما نكسرنا مصدوقة أنت ما هنا فير مالد شو مسك شو مالد قبيع وكوده هذا ضبي كده هنا أراسك كده نيكا ما أقول أنا وأقول لك أفتهم شو مسك قبيع ده وحربة يا أنا ده ما يستوي كمل أنت ريا ولا حس كده قدامي أنا كسرت كينا سك هذي ما كبر محيش مني زي شكله أنا ما أنت سوى هردس. هذا نسوج هذا يقول لجنا هيك بخيلنا. شو مسك ما أنت سعلامة دي سأياكو قطالو. هرت سورة هذه. مركز كتير وحول بنكو سمينا. بس أوكي ما أنا. شو مسك ستح بلوت كهروها على مدي سوى باب بعض في. يا شيء كذا محواه. وأنت لو هاي. شو مسك كان اللي حان لي شيء كي هو. ما كل بيريس سمينا نتيك تهار بينا بتنا. إن تي أخلي بدن تما أملاسة. فيلن كيا وفيلن كان يشك به. أنا كل هذا اسمه بوجيني يعني مكور أنا كل هذا يا. The Lion King. آه. فيلكاس انكريسس بكو هاد لايبه هذا راه الشهر في الصومالي هاد السنه غورمي دو بيلي دات كفارو محط صوت فرق شتا اي شيء بالكون كما تاغنا افكا سو ودير ياه اعرف كاغن ودير ياه مالدود محندسه ادي انا دمتاب فعند ما دينو صمد لي نينك حبته كو دفت انا دي لي لعاقه سين لها مر دم بافارس وكلا داغش او عرب كان كاسيبا بس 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 عوره ايه وبح لكن هل من اها هي مع سودا الشمس كان وسد هذا بالليل تاين محاوى اي شيء خيانه وجرته صعب وكانت تاين لكن لحظه ما حيسوى الشمس اه انت كراد يا شمس وراضي كان مر البلالك ما حد ودي بيسانا مركا كسلك شيء ما حد او دومتا اي شيء قريا حبيبتي ستحملين ستحمو جيران اني ما كدوم هوي ني كان تما كسل لا صدافي كبس لز بي وهايا به سسوجا وي كوغو في انت كدا اسا يران كان واي وحو البو سمي كدانا وا ان سميسا ادي ما دحتي واد سمينهسا ما فهمتينا صعي هرتك ايه ان دبل اي شمس كان سو انا سدح بلا شمس اكو دغنانا محواه رنتي واه علامه الرادينو بلا واه مره هل مر دق يقول له سدح بلا واه قال لي سنه شمس كاس يقول له جمر ماكو شمناي محكم محبتي دينه
igudhejina shumiska maxaa dhacaya dhabdhe maxishaalina okay indhahaas ku qaban ayuu dheji maxisiino maxisi dhaqso shubis annafteya ilaa saddexan ku tirinaa haddaad macisiin weysid ogow ku qaniinaa walaa xaal waabe walaa shista usoo kadaran be kow walaalkay wuxuu buu ku dhaha u sameeyay qabtub ah labo dhaakanahay macatil macaan yur ilkadhaa dheer kaal maxay ishumis shaa amar igu siisi wax walba walaashi kugu dhahan miigu sameeya markana alla kugu yeelayo rabax walaa isku xisho mi maqlis miya waxaa ta farma ayaa isoo wacayo hallow arki shirka waa la baajiyey laakiin sidee maxaa dhacayna warbixin ka soo baxday nabad sugidda gubta ayay caqabad ku noqon kartaa sidaas ayaa loo baajiyey laakiin middaas ma dhici karto waayo annaga xisbiganaga kala tafaraaruq ayaa ku imaanay hadhowaan kala go'aynaa fiiri gobolka tamil naadu waa gobol nabad ah wax walbana annaga ayaa ilaalinayno ha ka welwelin adiga waan ku baryaa shirka ha kansalin maxaa kugu dhacayna maadaama adigaad ku madax adeegtay waayahe ma kansalaayo waa la qabanaya shirka tangi iyadoo umaadsan tahay haddana jaayaraan shuklaa oo ka mid ahaa dufcaddii 2012 deeraaduun lagu soo tababaray ayaa la guddoonsiinayaa bilad geesinimo waxaana guddoonsiinayaa wasiirkeena sharafta leh aniga middaa ma u filaynin ba aad iyo aad ayaan faraxsanaa runaa diya ma keentana ii sheeg itus laakiin yaa u wadaana faraanti sabraysaan rabaa inaan ka dhigano 10 daqiiqo isug sabrays maxay dhahdayna 3 sano ayaan hal xero wada joognay qalbigaaga wax ku jira inaan ogin maad u malaysaa jaceylka dad ii sheegan weyse anaa kuu sheeganaya dhibaato male midaas jid jaceyle keligeeda ku socotaa nimanka dheedheer oo mudmadowyaasha leemaanaaga qurqorxan helaan macquul maan bee taas tabaliski yeelema haddana waxaan masraxa uga yeerayaa kornel subaash oo ka mid ahaa dufcaddii 2013 uu tii ka soo qalin jabisa si uu u qaato bilad sharaf kornel subaash awiibto ka baxayna kornel subaash intuu adi asagaa way kornel subaash masraxa imaaw kadi walaal ahay intadan masraxa tigi roositada dan kaga taala iska tatir நீ அடி சந்திரனுக்கு சூரியன் பார்வதி அடி
ராமானுக்கு சீதைன்னா கண்ணனுக்கு ராதைன்னா எனக்கென்று நீ மட்டும்தான் தேவ தேவா தனியா நானும் நின்னா துணையா நீயும் வந்த இனிய வாழ்க்கையெல்லாம் அருகில்தான் போக போக சொல்லாதே நீ போக சொன்னா நெஞ்சுக்குள்ள நட்டு வச்ச உமுகத்த ஐயோ அழக மூணு முடிச்சு போட நாரடி உன்னை பார்க்க முழுதும் பார்த்து பண்ணி காதலி அடி மூணு முடிச்சு போட நாரடி உன்னை பார்க்க முழுதும் பார்த்து பண்ணி காதலி இருந்தாலும் இல்லைன்னாலும் காதலி நீ மறந்து எனதெல்லாதோம் காதலி என் போகங்கள் போக சொல்லாதே நீ போக சொன்னால் நான் என்னாகுவேன் போகங்கள் போக சொல்லாதே நீ போக சொன்னால் நான் என்னாகுவேன் அழகே அழகே எனக்கென்று مش بيل واينا قطر واينا قطر واينا سوم جديد اسكو حرنان شيء هذا يوفي عيني وانا كفر حسن ايمد داس ان واهل واهل مغنى وزير كوي ماذا اوكي اذا يحوش هسينا ميسيا اوكي اوكي ديبك تليفونك سواء وتنسيني هاي إلا أتكيش دوين أتكوى العليسة ما فهمت أوكي مولانا وقت ما سنتين دماتين هذا يليك هو ما أدعي رونا هانتي دادك واحد انت بدك يا ميسيين سياسة يا الروائنا واحد انك غشيغو وحي يا ميسيين سياسيين ان سياسة يا اسو قلان ان اي العكا ابورتان او كلية كدين العكا اي ابورتان ان اي اوودد ايراد اكو سميستان سيدن اي عيدما قارة سميستان ان اي رد قدو ميال وقاس اي سميستان او ايه غوستقا ميل وبين ايه اوودكو يشان لكن انك في ردس في رد قدوان ايان امي سنه واحد امي سنه ان الشعب كيغ سيد داعدة ان اوضو شقه انت اكيد يبو حنجع لها ويل كيغ ان اوضل انك مري او مرات
Mira, subasha kuwoyo. Message ka fiir. Wilkeega. Ha. Fiir walaalka qodob. Haya. Maxaa kugu dhacay? Telefoonkayga raadina gaariga uu soo dhaxtay oo maleena. Aniga hoggaamiyay dadka ayaan shaqaalo ah. Ariyo soo dhaqsan ku bariga dhamaad meelaha naga wareejiseen. Qodobadina hortaynaa iyo bilaabato. Maru waan taad u socotaa in telefoonkaygan gaari ku soo luban doon Kenya qifraana doonan kare wax dhibaatana ma lahan qudbadad ka daahaysay ma soo wada dibadana jacayl xataa malaga jili kara ka waran annaga qof walba xaqiisa waan siinayna qof walba sharafta walaa waan u soo celinayna Mira awd qaybta backinkay aaday en ab xaqiisa socotaa soo telefoon ku soo hadlana Safi Films waxa aad si toos ah markaa uga daawan kartaan safifilms.com maxaad inda ma qabtinay adiga naga tagde hay wariyay istaag wariyay ma hawso dad adiga waa walaanta ma tarahay soo dhuumana adiga ma hawso dad ma ilaahay sida hada keen lambarka soo ayuu yahay sorry saaxiibo naaga markaas soo socona isku dhacay balaay heeshadaas lambarka noo kordhay waxa qoomiisi sheegay samitaas war fiir aniga mobile kasta anti simaash ma qarihi karno miim ayuu noo yahay waa u baana si u raxsan badan ma barkaas inaa soo qaadto socod aan doonaa naya isi telefoonki balaayay telefoon ma hubaad ma si ayda miya boolisa socod wargaanta maxaa ka sheedi kuma dhacay qaybta cun kursi socod ma usmaano war hadda cun kursi maasha ma lu kursi bax kursi socod maasha ka tagaa socod Uriya, aku udah. Uriya, nak siapa ke urut pertama ini orang? So istek. Hai. Hak bahadi. Baca hak bahadi. Wah hai. Orang, ane tak bahadi. Wah hai. هذا مستر كبتان هو حق عصنا إن عندك كين ونوم قعبة. أنت من نادو وسلامتي. مغنيك شرفت لك كي آر كي. أوريا ناتي تكبح. ما خان أنا قديو. soo hadal adiga intee joogtaana aabaa ayaa ku raadinaya soo dhaqso mira ma joogtaana halo halo
مروه قفت التليفون كان ايها ستاسيت ياني انا يحس بيقان انتو طلال هايو مامو قبل جيد حبوضو وان سمينا وان سينينا لبعتو البولو سوق بيان وحيان كغبنينا سيد صاحبي ار كي اس او شيغي ارنت عافمات كنا وحيان كغبنينا ولا سوق بيان هلو ديبك هلو صرفانا انا قوا حكيده باش سكتكني وبصر عسك اكتيرو كفوغو ماش سكت ما تقول لي سنه waa ku hadlay samayn aniga teeda kaba maashay laakiin aniga maxaad u matay anaga wadanka diigeen waa u horeyna waa walba waa u qabaneena adigii ku wanaagsan tahay waan kula tiri maashka سباش سباش اوه قبتا اوه قبتا انغا يا ميشان كيني انغا يونا امني ما حان سميني اوه حقو جري الرادي الرادي وانكو بريا نكس انغا يا كلسوني سيني حقو هذي قبتا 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 اوه قبتا اوه الرادي شكل عيوه هذا شيء جي يا إن إنسان معارض كذب بين الراكن دجال حسبي وهل كسي كتجرو؟ مو نقبل ده ورجع. نقرأ لاله. هلاو. ها. هذا يعني بات صوت. واو دي. قرحنا. إيه سيجا يا لقحر. قرح عادي هو كانوا ها. وين سوق ده هو يا إنسان سوق سيرنا يا. وحست سوق ده يا. اسلوب رقصها بدو وان ديار الديار يا وميت كسلوقة دليل يا لقح هذا. لكن مظن محارب. أمر كي يقول. أمس. أمر كي ما قلوا كبر. أمس أيام كده هاي. waa amarkay meedka dhaliya ayaa loo qaadaya mudan jaarisan kugu la hadlay maayisi ninka bananaanka loo saaro idinkan ay rabta diyaar diyaariye mudan soo bax mudan yaa khana ken maasha khaldan lakin maxaa halis waa inaad isaga tagtay ayay dani kugu jirtaa maasha waxa warbixin aniga ayaa ku soo siinay orodo hadda iska tag mahiin wax dhacayna xaaladu way adag tahay wasi mudan aniga dantaada ayaan ka talan maasha isaga tag ma yaqaan ka qayb badan inuu wareeyo maxuu raayay mudan xaalada waa
سيكون عدا رنتا إيشك مسرح كذا أي كوجريوتي تلفونك أي وحيد ماتي ماشي باكينك كنت بنقيقي يبوركي وحسي كده ماتي يا سي ارنتا كو دحي كرتانا اني قاعد تاخو كموغي مودن لو غوتو عيدنا دل برسيان مرحله دان واد كان صوبتا ارنتا فرك بخيسي نقونا سا دد كرو كاسي ماكو الله يسالينا يا قمودن هذا كيف فهمي سدو كدح ان تي في غندو قرحي تميل نادو كدعي وخصو سبب انو كو غيريودا نيكي غوبتا لا دحاي تاسنا وخي سي سببتا دغالا بدن وربحن وحا نغ سو غار سرفانا انو كدنباي كر قرحاسي ديفغي سرفانا والله ونو صاحبه midaasi waxa ba kaaga sii daran ba 40 bilyan oo amaah ayay isaga gacanta u galiyeen qaraha isagaana ka dambeeyay diba ka doon qurbaha u dhuma lahayn waxay sameey lahayn kiiskan cadawgooda ay korka ka saari lahaayeen laakin muxuu ka faa'iidayaa sarbana inuu ninkaas dilo sarbana wuxuu ka faa'iidayaa muxuu rabaa xilkan asiga loo dhiibo kadibna lagu amaano laanaha gudoomiyaha ka dhintay ha loo codeeyo maskiinka sarbana intuu san qaraha dhicin telefoon ayaa laga soo wacay banaanka ayuu bixay qofka telefoonka soo bacna waa ninkii baxsad ka weynay diba waye barkora arinta si beela diin ku wareejino aniga dambi malee adeyna waan haysta masrax aagti iska dheeraawra ina baxsta la ii sheegay maxaa kugu dhacay war adiga teeda ka baxay meesha iska dheeraaw ku dhaaniyo saxaafada laygu waco wax walba jiro xariiqada aniga ayaa u sheegayo gabadha sidda ku noqon laha meedkeeda ayaa hoos yaala adigana saxaafada diigu waceysa maalinta dab hadii aad damineyso ina ka dhaqan looma baahno subash walaal qolka ayuu isku soo xiray saxafiyiintu dhana waa wacay wulina ma soo baxo aniga waan cabsanaaya subax subax walaal soo fiiri waa ku baryaaya ninkeygu waan ku baryaa amriyo dufur ninkeygu waan ku baryaa miyaan ishaq mar subax jiraan ma qayb ku isku soo xiray walaal sarfana ayaa qolkiisa isku dhex daldalay wuuna dhintay waxaan ka shakisanahay sarfana inuu ka dambeeyay gubta dilkiisa sarfana dhimashadiisa waxay noo cadaysaa arrinkan inuu lug ku lahaa shacabka horjooga guriga wasiirkii la hadda waa la xakameyn laayahay buuq ayaan wadaan xisbiga MSK dartiisa ayuu tamil naadunan u xirxirmaayaa markii aad dhimato asaga ayaa ku gubaya laakiin hadda aniga miyaa adigu ku gubayaa aniga dhibaatadan degay maatay runaantii shacabka familkan ay aad iyo aad ugu cariisan yihiin albaabkiina ayuu ka hor ballan baxayaa bilixsaan markaad baxaysaan albaabka dambe ka baxa baradaada maxaad samaynaysaana mudan shacabka albaabka hortiis ayay ballanbax ku sameynayaan marka waxaa la fiican aniga wiilkeyga mudan kumanaan qof ayaa albaabkiina banaankiisa taagan way caraysiin wayna hubaysiin waxayna u maleen wiilkaaga inuu ka dambeeyey qaraxa meesha weliba carac la soo koobi هاي سيدي وقدومي اني وابحي ولال سباش
walaalkay xaaskiisa laba maalmood cunto ma cunin, cidii la hadlaysa ma lahan. Aniga waan ka walwalsanahay, maxaan samaynaana? Ninkayga nin daacad ayuu ahaa. Aniga ninkayga weligiis qof bini aadan waxba kama samaynin. Wuxuun ahaa nin fiican, bal fiiri dadka hadda wax ay ka sheegayaan. Run ahaantii aniga waxaaba haysayinaanidaji adaa qofka aabaheed dile waa ku balyaa hadhaafin dil sila anaga aw ooneyn oo kale inuu ooyo iga ballanqaadna. Soo hadalo subash. Lambarkii gaariga oo gacanta miira uu ku qorna ma xasuustaa? Gaariga shirkadda laga soo gado ayaan ogaanay, isla gaarigana gacanta ayaan ku soo dhignay. Kal noy mobile dadkaas inqaab mersi. Laba maalmood kor naag iyo lawnin ayay halkaan imaadeen, wilib gaariga isla meeshan ayay ka gateen. Tan kale waxyaabaha eega ay wateen iyo feelalkii dhammaan feeg ayay ahaayeen. Sisi kamerooyinka meesha ku xirnaa ma shaqaynayn, balse hal kilib ayaan helnay oo kamerada bannaanka laga tali hamar baws dheh dib u soceli soceli soceli. Okay jooji zoom ii dheh tatuugan inteen ku arkay barat naagta maarata maalintaas sida guriga inay joogto yay noqon kartaa ii sheeg bal. Maalintaas dadka meesha jooga waxay isugu jireen kuwa adiga reerkaaga ah iyo kuwa qaraabadaada ah. Inta bannaanka timaadana waxay ahayn kuwa saxaafad ah. Qof walba saxaafad ka midan rejisterka waa fiiri qoftan si fiican u fiiri waa ayada si fiican u fiiri mujada qoftan wariyaashii la soo gashay wariyaashii sugaya walaalkay inay wareystaan waa u jiddaa dhammaantood ayada kuma aysan jirin. Wariyaash markii loo sheegay dhimashada walaalkay ayagoo idil waa ay baxeen, balse si lama filaana ayay gadaal isaga soo dartay. Soo mujada waa sababtaas imaanshaha wariyaasha ay imaadeen iyo walaalkii dhimashadiisa 15 daqiiqa u dhexeysay walaalkii dhimashadiisa gubta iyo miira intaba hal ayay wadaagaan, taasoo ah gabadhan. Gabadhan ayaa ka dambayso dhimashadooda iyadoo wariye iska dhigaysa ayaa waxay soo raacday gabadha wariyaha ee kaanu maraati la yiraahdo. Gabadhaas gacanta aan ku soo dhigno gabadhan kaleta ayada ayaa noo sheegaysa meeshaan ka heli karno. Taliya xafiiskii kala mansuur waa anagu waan tagnay wariyaha aad sheegaysana laba cisho xataa shaqada muusidaas ah sabab ma aqaanoni gabadheed markay baxayso waxay ii sheegtay walaalkay inay rabaad ka soo diyaarinayso. Waatana maydkeeda ayaa layke gabadheeda iyadoo socotay gurigeyga ka baxday. Laakiin maxaa u karnaya gabadheed inay waxay qabataa u karnaya waagaa gabar qoorta tatuu kule mee saaxiib lahad ii sheeg qoorta tatuu ugu yaala ha laba maalin ka horay gabadheedii isbarteedaan ku uri gabar fiicanay ahayd. Walaalkaa markii waraysiga laga qaaday waxay rabtay sabr inay kasoo qaado, laakiin gabadheedu markay dhimatay ilma saarinaan ku uri. Gabadhaada xusuus qorkeeda ama buug taleefankeeda ma heli karaana? Gabadheeda malaatiya xusuus qor ma lahaan jirin, laakiin taleefankan booliska ayaa noo keena soo jajabsa iska qaata. Kiiskan rajada ugu dambaysan ka leenah waa taleefankan. runaantii qoftan aad u aqli badan tahay, taleefankeedan wax warbixino kuma jiraan, dhammaan way tirtirtay. Waan filayay google drive-ka bal fiiri waxyaaba sida inay ugu qarsiina macquula. Ha felishee dhulun meesha ay u qarsay ikobiyey maxaa dhacaya? Shit qofta maruu bitilaaba ayna dheertahay, bal fiiri wax walba hakinay ku sameys kadibna way dalad garanaysaa. Felasha ugu dambeeya ayuu lib dalad garanta ka bilowday. Qoftan waa qof falisa inaan gacanta ku dhigno way adkaanaysaa. Waan heli karnaa usernamekan meesha laga leeyahay iyo ogow wey Mexico meesha jubta Iran Indonesia London Sri Lanka hal waqti ayuu shan wadan oo kala gudbinaya ka waran. Qoftan aad bay waqli badan tahay, internetka waxay isticmaalaysaa si anaga noo waasho. Waa run shanta meelood meel ka mid a ayay joogtaa, weliba si dhaba ayay u joogtaa. Waa halkee? Waa London. Ayad markay rejistara saxiixaysay mobeelkeeda waxaan ka arkay laba saacadood, labada saacana
waxuu dhaxaysaa 4 saac bar qariidada marka arkana meel 4 saac bar noo dhaxaysaa London ayaa ka jirto hadii aan fiirina liiska maalinta dhinta weelkii dadka London u duuray qoftaas waan ka heli karaan liiska tani qoftaan aad ka hadlaysaa diyaaradda weerarada London in aad wax kastana feelkan ayuu ku qoray qofta magacaadu waa Kayra dilayalka dilaygood ayadu waa Interpolkana si baan ayuu badgoobayaan qofka bixinaysa waqtiga bixinaysan cid taqaan hawirata ma jirto waa gabar aan inba cadeyn aniga soo raadinaya halka cadeyn oo kaliya qofta soo gaar karno waxa tahay passportkan oo fiiga passportka fiig waa ciwaan ku qoranna waa fiig qof waxa uu fiigisa kale wada kalmi ibraama qofku wax bursanaya hal wada u banaa qofka la bursanaya dhowr wada u banaa
من كي قال باب كيس طبيل مكوغين بيسا عمال هاد ما لسو سوري دولة ما بلاد هاي صوب عربي كيرا منجوغا توني سيدي توني الله وطلواتي ساقال وضد كرام سوما صح انت لكن ايد ماشا مجوك تهدا هذيك تعمل ماتا يا محان تنزي مو ايكا شكا كنت بي تعمل واي ويلي بجنايا كسو جيدا المحوى الدرس كان اللي سوس يعني اي ابو طوا اسكو شيح مفيري ابو ادنا سو حرب البابك ان اذور هالي ايو عاوي قبل اسناها يا اخي قبل تاس مكساي مقلويو لكن هل ميدا اوغي يعني قبل اس افرخ فضا دهور سوري اس افرتخ فضا والدي لخفكي سوري ديسا سالو دي لانتي لو دلين ابو يحن قدي لما يشا اساق عقعي اسك فقاريح ولال اذيق الرير تعمل ايات هاي ولالك الرير تعمل اهم عاوني سيت افار قبيل لما كنت دي اس قبيل لادمو كل شقيش قديم من كنافة ورنوض نوض نوض قول كي ايه بحبرت horta aniga aan iska baro magaceega subash ayaa jira safiican aan ku kasan in cornel oo tii ka soo baxay taa 2013 kan ka soo baxday tan kala telefoon lambarkaaga waxa waa 9444317 aba zero ay adarkana bashaan ala dhaa sidoo ku gaatay senka ogaayeen in dabaliyo ana professional ah hacker ana moodo computer cabiye tasma maam oo ikmiya wajigiis la fiir horta milkin waxa uu ku nacbad kooyisay way caayisina saas dartay in lacag ma bistaashin matan kale albaabkayga markii sulka saaris gambalalka macna iskaanan ka qaaday xogta dhan saasanka ogaaday kooran baa kale aniga qadarsan majira baladkan soo jirib waa ka qurux lumiyo markii haddad ba tahay in faraha ka xiran gabdhaas ina helo garmad igu siisid ya akhay wax garas kadi qafnoola binaadno laqlaqaqo mas'ada la ogeyn in la helo way adagtay laakiin xogiris dilaga la waxa fudo hayaan hada faladka xiligas bixilaa soo dhaw yaa 12 ka waa bix kartaa labadii wayil oo guriga ka soo horjeeday degnaayeen hay wayiladaas ma dabcaka galo ma kartaa dane lambaradooda u baahanahay ay koos galo ma ino gambareerka guriga markaan yeeri hay intadan adiga albaabka furan ayaa u furan ka waran hay galo cadan waa iska taxana hindi madow baad arkaan waa ku diimaya markaa iska soo fiifiri hayn daaqada iska soo staga tatoo gowdo qortada aan ku arkay ayaan isla gurigooda ku arkay dadka kayra soo raadiyeen ordin 10 dilkood waxaan u maleynaa labadaas wayil inay la kulayeen ka bedeli kara markii waxaan rabaa taleefannadooda iyo xiliyada ugu dambeeyay dadka ay la hadleen inaan arko hore adka leelo ma ay maleysa aan wax lama wax ku qabaa lacag isna borsidan fura la tolkeygan kaaga shaqeeya okay waan ku seenaa abu military waa kan waxba ku fudayay nus saac kor lambar ay la hadleysi idin markeen misaana kugu soo qoray waa kaas akoonkii kontan kun oo rubisin laga la baxay la ii sheegay saacmal ha heeno ana xaliim kulino anay magacay qariida la idaa magdo dheedheel maqaata khatar aane waxa walba noo fududay kara lambarkana waa kaas ah oo ku soo diraade aw aw iya iya abu fiir bal lambarkada ay soo cusab qofta haybe hello telefoonka ninka ku agtaagan igu dhiib maxaa dhacana bukul warmo meel warantada war igu dhiiban ku dhana nacsi aan aqliga leena ayuu maskaxda leh darsi igu dhiib bay ma seen day aday kurtaa ho halo kayra war nacsi aniga wadankaaga jooga ayaan qoyskaaga soo baabiyay hadirtan aniga london joogo maxaad iga filan kartaana inaan kugu sameyn karo war aniga intaan soo baxsada ayaan waliba si tartiib wadankayga ku imaaday hadii aad joogo iga dhaafayso waxaad ogaataa luqunta in aan ku dheereenayo awi dibak waa laga yaabaa dibak in uu ku qiyaamo laakiin sa aniga in aan qiyaamo lagama yaabo aniga lambarkaaga baad diyaa heli karo kan dibak nina heli karo madmo leysa macnaa taleefankayga miyaad soo daba galeysaana moogido taleefanka inaan tuuri karo nacasiyo baco waa isa soo lugoysay aan ku dhahay 10 sano hadda kadib london hadii aad iga dhexraadisid igama helaysid naaga si fudud ku helaysid aniga miyihi adiga sim kaarkaaga inaad turto cabsato macquul laakiin aniga ma laga yaabo inaan cabsado lambarkayga qoro waa 934 waxaa sidaa tawni code kontrolito do waliba jacket gudun soo gashana highway-ga igu weeyma bari adiga somadeen wadankigaan jooga wadankaagan ku weeyma hadaba waa kaasa bal aan waxa qaadi kartid waan arki doonaa ahmi aman iskhafta waxaad hada qof walba kula shaqeynaa ka wayan ka seenaa hadaba kana fiiri yaa kala war mooyaa aniga kula shaqeeyaa aniga wadamayno inay dishirta hadaba kana baxarka aad igelisi lambarkaas duqda baar hadii dhiilan aniga ma baari lahayn waa kana ibadbaadi laga rawaay halkaan kugu ilaalin kara jira ambriyan ku soo sheegay ana waxaan la dhana ku raaxaysaa islaada dhib iyo kan tahay indii miskiga laaba miska qaxa u baday dhimo kshuha ay bilaasha bilaasha waxa qabsada qabsada mali buru adunka u jeceshay wani ogaa ayo qabsad adna qabso ha qabso ay khaata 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 mali buru wad waxa dhigta mala khaata ku warwareega hadaba oo qabsadne qabso
هاي قبس قبس قلو مني يا صعدنا أبو هاي فنانة ذات نوع خيبي وحق مليها لارك هوديك انت لأ معناها هندي لأن قد قال انت حتى هذا لو جعناك ورد لابد فنانة اوقع بيستان محور ريبي محدع كدر ايه حتى ديدي صدقائي نقصي عرفيد ما بعاو انت سيقاركو يا ميلان لأ مسكول لك اياه لب ملا ايا ايا لابد انقرين واكنا ولي وقبت ذكا نسيقات محاطو كا هذا اللي يوسو اوكي فنانة قدودا ودان وحي وتا فلانات قدودا لكن كيلا حد علي ابو جيدو نعس ورني ماكو كل شقيه ودان كولكو سوودا صار انيغا ايدن لا شقينايا دقسو وحتى تقانين ما لهانه جو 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 هل رادينك دقسو او جيدا قفت ميمان محاكو سميها مرك اوكي داد بدانا وحاجر لقاها التليفون كولا هايستو انت ولا بقولك يا كوجران ايه بارك ارتادي يا خيك والله ما قعي بقري دخرون بما هذه انت اسعى حلوة ما حكي لنا لزمين او احلى جبسة انترنت كان بحثت تقين اخذنا قلنا خبر الديد هذا انكو تصالح كميدك لو بقلو متر اوكي جايز نصوض هلو سباش افر جرو اكل كونفرنس كجران لما انت دورت هل ميلي وذي جوغان لكن اسكو دركو طوان قفوضو اليه كنكو حيغنا حبادو ماشي انا كاقدران سد حنين اكليد اسكو ماملوس الى ورموسا يا وقفتاس يا اخي وحسن فهم كرتيدي اسكو نافع يا اخي انا اللي قطر قليه محاكو هل حلاوة اللوس وينه قطر رايح والعذيك حليقان كجر من اللوس انتهي يقي أدن وجه مذويه هل قبر أطوق السن أجريوسا لكن أنا عمري جيجا هل نك أنقول سيدا حتى أن لايك أورن به واتكو دوذيين لنكا لنكا ميذك تدوات المتر wararka warbixinoyinka barnaamijyada waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda intaba waxaad diyaaradeen la ah oo aad ka heli kartaan bogga internetka ee www.safifilms.com aniga wad ku dhoodeen 4 meter oo kaliya 4 qof oo meesha call conference oo free ay ku jiraan oo ku dhalacay ku socota meesha oo daldal mooyay 4 hal meel ay wada joogan hal number isku ogow iwana ka dhiriye waa ayada dhaqsa meeshii joogtay ogow asubta hadan jiraa subbi 7 meter hore u socda 20 meter oo kaliya wad ku dhoodeen hadayna ee wajriyo ya subbi بخصي بخصو انا دي قرصت جوجل انا بخصا ما املي هسا بسوق بدل السيمس كلاف او واهل هذا وكنا لو بقول متر كو جرت دك مدي قد سويسا هولك فيكتوري واي ما سنت هاي هاي انت ديك تا غوسا هسا واي سباش يا سلام ما حوا كان تلف كيس محسن انت وتا غدنا مر وانت كرينا صدح متر دانك بذح يا واه إذا ترقك وريا نمبر كينا ما حاود بقلي سايشك آه كيف فاتو شقذي مالي فراح قرأ سعشو اسوق جبتي جوجي بالويلا من قرسنه دقمين او حبا كلا اوغين اياتهن ورنكاس ما اهن نينك انغو ميشان الى جوغا كورنبل جيس ليتس جو ما الله ني وتالا دي انا هكر اهي جوكري اي كي سين كوري سباش وجمدو
أذن كي يصف عندي ورابسي هدي أنكو عاولين دي بكامات ميمالي ماينو
حسين كوب بادي هسوين أديك أنا هسكودين نبت بادي سه ماشي ودي بقجره نقصي وش أنت هذا ود الجرد اللي كرتها أنا كوكو مش شيء لكن محايا الشرعي أيه شرعي ما هذا بالشرعي كهلا يضطك إنا ديش طلعك وخاطه أما لقاك تما بنجي جاية مسجد كذا صور دعي قف أنا الأوين أديك أنا دم الله أنت أي قف كلا إنا ديش نص مليون لعاقك وصل دري war ogow qof kale ii diray qof kale tamaahan ee waa adiga hadii aniga aan ku dilin xataa qof kale ayaa ku dilaya waxa ku roon meeshan in aad iskaga tagto hadii kale waad dhimanaysa nafsadaad badbaadsa ku dhil haaniga waan tagaa meeshaas laakiin dib ugu kaddaba tagaa war hadaan aan ku sheegin meesha uu joogo sidaad ku helaysaan ii sheeg aniga kuma baahniba taleefankaaga warbixin buu ka helaa يا واري يا ستاي صباش وكبري هاي عاوي يا اخي صباش بتبان هاي التغيير شرعي قال بتباتسو ماشي وجوكو كل شيء يا وكبري هاي بتبادي رياضة قفتان سفي عن أقراع كده بحي آمين آيان قرح إن أي كل مطي diyaari adiga ijibiro ukun eh koowan isku soo reeba kadibna ku imaa ahay sidii maxay soo doontay ishaq bal wilaayo fiiri aniga inaan ku celiyaan sawlaabana adiga inaan ku celiyi teeda kale lama qofooda meeshan noogu baxay adigana hatrig inaad kuuna qatid marabe soo shabaal soo soo adiga aad ma tiyaa inta baa maal khabaxta ma mashkani qofta walad dalacsiir rabi dalacsiinta intaad idaa waxa tiray turkiga aan aadaa laakiin sababtaas uu sameeyo garan laa sidaas ma aha aniga meeshan waxaan u imaad inaan ku nasto anaa ku sheegay qofka wax ma dhirbe qofka ma aragtay markii fasaxa soo qaadanna waa qof oo markaas stress qaaday waxa jira markii inaan nasto maxaa dabeel ma qawaamise ayaa waxa qorshaaga maxaa waayay inta ina argustid ma umaad bis jicayla umaad diya akonka kiya lacagta lagu soo diray istanbul ayaa laga leeyahay ma taqaana qofka leh adiga qiyaas uu noqon karaana dibagay la tahay ha maxaad dhahday adreskiisa waa inaan raadsana anagu akoonkiisa adeegsanayno turkiga qof adreskiisa aad haysid maaritaad gurigiisa toosi kirin waxaad rataa qof akoonkiisa aad haysid inaan raadisid taasna macquul ma ahane meeshad ka timid oo laawo afkaaga dambe erey qumanimo hadduu ka soo baxo uga waa ku dilaa subaash sideed u aragtaan adiga dowladda hadii aan garab weydiisano marxabadan ku jira biyo ogolaanayo qof kasta inuu kalsoonaado dhowr mar waa isku day security-kiisa inaan jabiyay balse wuxuu bedelay baraa u jibi malaha wax dhan wada security ayuu kooda dhigtay ma qaan security saqafka u jibi waa ku wareersanahay beelo way be akoon nambarkayga disaas dhan asu adag yahay yaab iga jabsi karaa khamsa hadallada qumaynimada joojiso kuma dheen afka martay in ka jibi maxaan sameey ani ii sheeg be akoon kale ba amaana ay be taada kale idinka di minitirtiin fiilkiin ma ku soo jeesaysi nashqada bangigoo dhan waa tanaa cadadna lagu raadi hooyaa maxay ii kuriyaaniishoo dhan waxaa laga heli karaa sarifalka bangiga haddii aa u baahato qolka sarifalkaad ka soo baxsan kartaa
البنك مركز كجش البنكي خالك سيرفيس كأنك بنح مكوية لا سيف عن وفيريبا بنكي يسأني وانتي وبنكي الله إلى ليه gara han qolka sarfalka waxa haysta madaxa sakuuradka oo kaliya kaarka lagu gali karo kaarkaas laga ma yaabo si fudud adiga in aad ku hesho ninkaas gacanta waad ka goyn kartaa laakiin laga ma yaabo kaarkaas in aad ka hesho wuxuu qadayaa 7 ilaa 7 iyo barki barkaas uu caadeystay adiga miyaa soo xaqiijiyay yishak aniga soo xaqiijiyay okay saacadu qadadu ku maqan yahay ayaan gali karnaa soma qolka sarfiska oo danaynaa kala meesan karnaa soo sax ma hadalkayga idki jiray waxay tahay qolka aad rabtay lacagti inaad kala soo baxid waa inuu furnaadaa sakoobi adiga ugu heshid diibag meetay aan wicina kadibna xadina akoonkaaga no furnuska sax waxaan rabnaa inaan daldalan wixii ku jira dhinaca qabay ay ka waran fikirtaas anna asnimada iska dhaaf adiga hada lacagta ma aragtay falaasha ilgeliya waana la bashay hooyaa hay tacwoodana asaga fikrad ma u keeno ilgeheyga mooskile in tusame fikrad ma hay aniga fikrad fiican aad keentay manajerka ninka meesha ka ah ninkaas security-da dhan waa xidisem ogtahay adiga ninkaas aad boojeenaysa waa u shakeeraysa ma fahmino wax walba aan dhameysanayn may ana waxaas ma sameyn kara di aan wax khald maaragtay askarta waa naqabahay katibi waa naqabahay meeshan hindi ma istanbul waa raho dhidhiil taaliya sidi kale oo masalada iga tagaysa aniga walaashay waxay dhaadeen ninkeyga garab weydiiso ku kalsoono garab ku siin karaa naagteen baa san ku dhaadi ayda ay dhaadi umleheri ila sandan kalsoon iyo qaftoon iyo jacsha wax kasta barat darteeda u samee diyaar aan ay bin diyaar marhaba soo socda naagteed aan aad iyo aad aan u jeclahay bidaayo hadii meesha aan galo li soo qabto darteeran waa qabta naagteed iyo ilaaliya ani dhisa waa ku kalsoona baxre shukulad siisa مستر رجيش مال هدرة واكو كسي أذيه تمنى دو حتى شغلين قيمنا ينكسو قبناي تعمل ندوة جوكتي ميا انيو وحان ربي انا تقرب يسيسي تأذيها اولين كابك في رين كرتي يا اخي قد كان واسك اوكتا علاس واي فيلين حتى انا صدق سدا ربي محان صدق سدا وابي اللي بي فيلكي او كوش كوش هوتا لما خفك اشكو باهي باركت اتريشة دي كاجل لقد قاضا اني اوكي لمركا اكون كاغر ايشي تضب شان افر سدح لما لما لح شان واي ninka dhaqsade amarkayga dhaafi aniga goormay ku haysta mudane akoonki i fatash bay akoonkaaga wax lacag in muddo lagu soo shubay taas tool iska yeelay ba ninka oo mudra jooga ma aragtay ani akoonka waxa sidaa beesta ku soo shubaa ma hajir milis qaayana adiga xayawaan ma warantaa waqti gobol amaan lama joogay dib akoonki sama fuulay way fiir ninkaas akoonki san ku sheega fatash baad hadda wixii ku jiraan rabaa inaa ogaado rallaha akoon dadu aniga ma ku baare dibe deka ma di su'aal la weydiin leheen victory ma rosi lahay taadi kale hadii oo la kaasa su'aal la weydiin leheen wa bir ma kabiix lahay oo ma okay kan bala tadaba 9543 lamo ibir akoon ku ayu furmay akoon kan wax lacag laga ma darin igara la noqon akoonkaas in uu xiraa oo ogolaanin ninka mashquul dhaqso balankan balan aan fahmo ma suuq adiga maxana may wax ma dhihin ana nacasay oo suuq aamini akoonka lacag ma ku jiro sidoo ya macquul ma aan be shumiqayni u qaadanaysa ilaa 10 daqiiqo diya ay waayahay
أكون كأنه أكون كأني موفتها أكون كان وحاسكار قف مضحى أو قيمة كأنه فيه نيك العقد يقبل إن خذا دين كاج الشيكي وقال نك أفرج وشكي كل هذه مغرمتها محن وشيكة هي مرك إيشك به مش كان سوء أنا خف كان طب من تخي يقبل جاي بتيري سباش كده خصا يان كده هاي ما حدا هاي سباش وحن أملاينا إنك كاركيسين وسوا حسوستي سباش لنك بنجي جاي وسوا آدم إنك إنك أكون كيس هذا اللي فوري ولك هو بمدهن ماركين لما شغولي ولو قصبي هاي ميداس ما دي عكرته حتى بتاس دي عكري أنين واشوالي هابس والموالنت هاي بقولك يمسدو أيوكو بيجي مرار مشغول لنك سيد يوسف من بدنو محان سمية هادي شاك به فيري كالا ديها تاريخ تو ملم مدلنو قعنتا يسو ديب قعنتا يسو ديب فالا لغو فيري هادي ديها وكبرية واح سمية واي وان اسكو ديايا ناقه او مارتي وسببك عمل وعد هذه ما جعلت اي واحد جعش اخو مدو انت وسبوك انت ايه يلا رمك سيسة دي فالك المرلبات وحس إيشي ناكتا ذي كل نمي إني وديمي هيس ما دامي إنت أذي أتجوكت وريا إستاك وريا إستاك دور ديسا إستاك وريا كالي ور قوة إستاك إستاك وريا إستاك وريا دوسع دا ميقا كور دي مانا سباش بغو كيب أفرتم وريا كان محوية هينا أني بنجي جاي ما ضحكة قتي لا لا ما أنا وها قابك يقصو قلنا ما قال عدين هذا نفالك وكعلي وحشيه ويا والله أكتر حتى مرة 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 أحمسا إلا يعكوك وكي أوكي بل إيستاق عنتا نيك ميقا قربتي شك أنا كسينا إيه وكحوما ما حكو قد عم مظني تاك تاك جشي وكحوما غفا كون كان جبسلو إيه لعنتا لو يدقوسا بيه لواي بيه ما يبينيك أفرتك يغن هلا إسكي سوف دي سونا أذي حبيه وابد مرة بينا قتك صح صح محاوي دا دانكان ورنا قتك جنوليو محاوي دا دانكان ما قتك وروح عمي شان كده اي شيء محاك اي خانا انا قوم كاركي ورنا قتك ناسيو يسي تيجي بحر كجرا من تي اذا انت اجي دوتا اذيقا ku jiray sidii saacadan walu chukdabo yaa malee taa kale meshan khofkii la qabtay barit oo khalkaas lagu sii qabto bis waa hawdi saalkiya kala adii ciwa bataa inteeno wadane ha tan ku kase maxaatan sii bi wano adii lacag ah haysta madam sidii bahar tuklub at kusisi meex khofoda tii ishe bakaliga gamiya misdad badana kullu saacada adii oo sidii ah ma furtayna todobaatan maruya
اوه انا وحان كعبسي انا لوجوك دهو اذيقن واوغيت ماني كأنس لابتوب ماشان كوهاشتو ها دبعان قرشها بواسي داس كسيارو اني اميلكو بوجو اي اوماليني انا دي اغل بدنتي لكي اني واح بدنا اوغاهي حد وحان اوغاهي ميتا ماريت افرتان انا لايك بحسه دي اوغاهي سيك اوغات انا لبح انا لبح كرنة كلتها اساقا لعاقتان او سوقات افرتان كبلينة wuxuu ka soo deensaday aabahay aabahan u soo ogolaaday marka si qabqabo ma rabaa inuu magaalka u la wareego maya aniga hadda waa kana waa ka bixiyay bangiga hore uu soo deensaday aan dib ugu celiyay lacagtan dalkeena laga leeyahay waana xaq daro akoonkiisina ku jirto oo hadda aniga nin dadanin waligaa oo dadan ayaa dhigay adreskiisa waan helay algornia iyaa shaqada algornia gartimiya lacag lan ogaayay nafsadeedana lagu darimiya حافظة سوى حافظة ما في ذا حكومته رنتات واي ملتيري ملتيري وحاس ماش متاقي كران سوفت وحاد ديك ماشاس تتوك نمذك وبخبخ ذي ما في كل واد ديكيه تاذك ماشاس خوف نزنو عزوم واي ماشاس خوف منك تقال هذيك خوفتا محاوي دوسا شالا ما انت ذا لإماد دي أنيقي أفضت سنة ديقنا بمي إيوي دوسيد بي ولي بمكوفك نقوف ما في إنا تقال هذيك ما فينا محاكرتا سوفيانا بكسا أني صوفيا يلا نكتي أنا أنجع لها موها ماشاني ندقتا محبه أوكي لا ميا مستيشوه حنون ميا حنون واي بيحسي ولفت وافي عنا ديني سيديو مامي أكتس من فريسة هيكين نيا هورت أنيقا أمود بضرنا كالمخانا خفتاس وان عزونتي وحان ربا مركة بيري إنان قطوغو حفلة دينا خبتا وكتوغا تليفون لي بيس أنكبوع إيه هورت إسوك بها جوك لما إيو هاي نيسا ديا بريان ربا إنان توغو هل مر لي تليفون أنكبوع وكتوغا غير كاغان هايستا ودايو إلا إبريم مسوي كارا وانا هادا تلابا قادا محايا لنكاس أكون كيسينا جبسدوو أوغادي تلابين توسان قادن وانا نانا قادنا نوادي صعصع نودي ما حد يجيك موسى صوفيا وأزعلنا ولا شانه إن تمشي كذا كعبس إنتي هذا أن كده يا بلوكتا من إجيري وسا ولا شيء أتي هذا وعبس هذا مكتة ماشى ستجدين توجا ده أنا دكان جير أنقل أنا كلي حنا مش سكورت كإجوا عن واي هذا وأذاك تمشى إسكيلالي يا لكن ولا شيء يشيجين يا فيري صوفيا إن أقول كل ما نربى أنيها وكاديا صوفيا رمضان دكان صوفيا لو بان اللي جسها ان انت قالوا صعد عمله اسك دي جوسا اسجل عنه ما حجراها ان لما ارتخاد عمله الربا انا مو جسد كان وجيده نكي واي اسمها كنت هاي سلانت فيري صوفيا مارتي عد كذا سانس مع عم بدين هي وجي كذا ادي هذا شخرح بدين هذا 68 دقيقه سو شبالي ما حسوا جوسا سو حكيت هاك انت عمله سمبك سفيان عابدي اوكادي اي دايما اي اي او تردو لا يوصل تقا كبي يا ترتيب رالي نخو اي سسحو جلا سفيان عابدي سفيان واني اجعلي مخاري ميا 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 ابرتي ابرتي ميا ميا ورا سرت ما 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 ما
كوك صوت
sababta qoftan gurigeegad ugu bal mismaxay tahay oo askartan balaankay u buuxaan ii sheeg bay okay kimil karkiisi fiirbo maxaa waxa meesha ka dhacay siis waxu jira hay adway bay adway ya ana ku jir bang dhacay leel isku ogaay dad dilo ma gashay baharana gelisay waan helay anay qiyaasteen way qaldaneed ninkan dambiil ma ahan waa gaashaan laha istanbul sidiyo meesha maxaa ka socda ii sharax bih ninkan indholo iska dhiga kadibna dibag ayuu dilay sababtoo dib ugu dilayna wax kale maaha wuxuu doonayaa dembiga dusha aniga in laga saaro laakiin dibag maxaasuu dilay ninkan aniga taas ilaa hadda waan la yaabanahay ninkan dibag ayuu dilay dib haddaa qaban lahay wax walba ay dhammaan lahay laakiin hadda ninkan waa inaan qabtaa aniga ninkan waa askari sideen ku qabanaynaan haddii ay sidaas tahay isaga ayaa nagana qabanaya diyaha qofka raadinaysa suuqa argab ayuu joogaa ii sheegi aad u shaqaysaa haddii aad diidana ogow waad dhimanaysaa haddii aan diida adiga ayaa dilay haddii aan sheegana ayaga ay dilay waxaan sheegay malaa waan diiday haye dhimo may ha ugu dhufan waa sheega waa sheega sheeke maalik saciid ibraahim maalik weerar lagu qaaday magaalada Mumbai 247 qofood ayaa ku geeriyoodeen weerarkaasna waxaa ka dambeeyay ninka Malik lagu magacaabo Malik Dubai ayuu baxsaday weeraradii Hyderabad lagu qaaday dhana Malik ayaa ka dambeeyay 6 qofood ayaa looga baqayaa inay ku geeriyoodeen qirxii ka dhacay Kovai ninka Malik lagu magacaabo Pakistan ayuu ku baxsaday Dubai ayuuna aaday qaramada midoobay way ogolaadeen codsiga India ay u soo gudbisatay ninka lagu magacaabo Malikna waa dambiilaha ugu weyn dunida waqtiga xaadirkaana waa la baarayaa Malik waxa la sheegay Pakistan gudaheeda inuu ku dhumaaleysanayo booliskana dabagal ayay ku hayaan India oo dhanna Malik ayay kacabsanayaan ninkan Malik lagu magacaabo waddan walba uu aado waa laga raadinayaa maadaama uu Pakistan ka baxsaday wax dhici kara ma arrimahan Malik soo ku safar gashan kara ii sheeg ninkan la yiraahdo Malik wuu ogaa gubta inuu xilka ra-iisul wasaarnimo ku guuleysan rabaa duur ra-iisul wasaarnimo ku guuleystana in la dilay wuu ogaa balse waqooyiga India uu ku dili kara balse Tamil Nadu wuxuu u doortay siyaasadda ayaa garab siinayso maxaa yeelay madaxda qaar ka mid ah ayaa isaga uu iibsan midda kaleete ninka dibag la yiraahdana lacag ayuu baanaa gaarana dadka ayay dilay jirtay labadooda ayuu adeegsaday kadibna ra-iisul wasaaraha sidii ayaa lagu dilay walaalkayga ayay dusha ka saareen si ay u dhahaan ninkan jaga ayuu ka dilnay ra-iisul wasaaraha ariga wax soconaya sheekh cadeena la iska rabaa khayaara iyo dibag buu dhinteen Malik ninka la yiraahdo isaga soo ma noolo macnaheedu waxa weeye sida uu dhaqsiya badan anaa soo kaxeynayo ee qaar ma kaftamo saadiga ninka meeshuu joogo xataa ma naqaane Pakistan midas anaga aaminsan dowladda Pakistan ilaa hadda way diidan tahay meeqa burcada Pakistan ku dhuunteen oo weliba Mareykanka ay qaladaan kaalmo waalamta maanagii Mareykanka isku awooda sadarabta adiga ii sheeg bal waa ogaa midas waxaana ogaaday markan shicibnimada ku dhaqmay aniga 10 sano in askariya meesha noo joogo sirta noo soo gudbinay maaliga sheegaysana maba arkinba police CB CIB CBI ciidamada nabad sugidda militariga intaba maxaa loo qaban la'yahay ninkaas sababta loo qaban la'yahay ka silaya aniga ilaa hadda maskaxdu way xanuunaysaa aniga ninkaas in gacanta lagu dhigo ayaa fiicneed walaalkay ay gubta arintooda iska dhaaf 247 qofood ayaa la dilay 120 qofoodna Hyderabad ayaa lagu dhex dilay 620 kale soo dhaafay 7 kun ayaa la dilay 17 qarax ayaa lagu dilay maxay ku dhacday markaa midaas kadib intee jirtay meesha danta waa dhimana soo kama wadaadin aad dhinto intaan murug iyo ciil ku noolan lahaa inaad dhintay garo yaa dareen ahaan waa ku fahmi karaa sa shaqa ahaan kuma caawin kara iga raali noqay baxrayn dhimma laha taliye waan isku filanahay aniga ayaa hadda baxay may adiga ma bixi kartid istanbul waa adagtahay in laga boox teeda kale waxaan ku sheegaa afghanistan iyo meelahaas inaad martid kadibna dhulkaaga aad u naqatid lee waaye si kale ma lahanaan ku dhahay haa midaasaan rabnaa inaan isku dayno aniga waddada kale waa kugu caawin karaa aan laakiin ahayn waddada dowladda Pakistan uga tagtay askari Imran Raadi midda kaleeta Pakistan iyo Hindi soo jireen wax ahaa ka dhexeey haddii lagu qabto ogow in lagu dili karo waan gartay maca salaama mahadsani subaash anigana waan ku raacayaa
waa isku filanahay howlgalkan anuu gaariyo yahay saas darteedaan kuu dhahay anigu waan ku raacaya qoftaan runteedu waaye hore ha kuu raacdo meeqasana adiga baalgamuudda aheed qoftaan aan ku raacdano a kuga helisay walaal wadada nawaas khaan meeshaan miya ii sheeg intana usoo bixi cimraan aawan gudahaas ku jiraa use qofaa ku imaada cimraan soo gudbi waa kaasaa u taga gabar walaashee la guursanaa berita la guursanaa dharkan ma u tuli kartaa laba maalmood kadib
ماشي أنا كقتلو بهاي مالي يا قبنا ولي بيدا عد بنادنا يوغانا هل كان كوضنا ما يدهدينا كالم واحد أمرا سنبوس اللامي كقدني سوكالي أعوني سيدنا ونكس أوجد عيدما سي جملكم كالوبادق إلى ريان تحسكر كي صراحة عد بنادن أكو بومين كتما جرتو أنا هل كان تمصنا يان جوغا جرالكو حو إيسو دره هل عدن إنا أسو قد بي عدن إنا أسو قد بي إسكدا حتى ميل أو جوغا أني وان أركي لا أحي وحن حرقان كي كأهن أني قعنت أنكو هاي هبياراتي ما جرتو حتى أني وجيه سيد أويا لما نقل الشيقاي ما أقانا ما نأركين شن اتمسن كهر اذا ماذا رو ايا قبتين مركز وحيد هم تقانا نينكا نينكا ان ربني ماهن قف كلا ايان كوكهني سيد رادي دو بلسك سيدايب كيس كرنا ماشي يا بلغو حرين كدي بو اصابحي باكستان ايو ايمادي هل كان ايو كنو لياي اذا ملتر ايا الالي قصري ايو بدقيني هايبو سيد بقرك وكلا ايو رو رقمان اد بن ادن ودوان كرتين كس مجد العقل ايو نسيا قولي اسم التسكرتان قولي سالنا وش راح حفلة ما جرتنا يشك حفلة وين أجرتنا صدق ما مود كدي من قبل يسأل قول سنة يا وراوس قدرتي صحتا بناكم الصباح هاي ما هي عبسا يا أجرتنا سيد ردت حلوة قصبي على راسك قولي جنوب ليكا كقاعدة قارية ماشي مدرنا وانا قهلا به ورمشي كنا خاجة يعني كده هاي مدرنا وانا قهلا به ساعة يعني كده وريا هاي وبحنا كان طاهر إقبال يا الله وأنا جلال كتر سنة عيدنك باكستان سكورة كمالك لنك مواملو وأساقة إذا ماذا مالك إلا لي سدح يأكل بحان وينك لسريان دابا قد الكوات وبوليس كباكستان دابا قد اللوات وملتيري كباكستان وولي بقاب كوماندوس وطوبر طبقات ستحدنا وسكورة قاس ومالك سقاس وإلالي قدهن كجران جرنال كنا حكتر أن أساقا إياهوك مالك أمر كيس بس أيوكو شقيا نيكان أوجدنا طوبرو حكسو قاطي مريكان كا قفك موقف كوليانا سكن أيوكو بدلايا إنا نيكان أقم بنا مالك مصوضا كرنا مالك أنا قبرت أبوتنا وهي إسكالتاير محاجران أتشخلي ماكو جري قبرت أبوها وطال عروس وهي أتشخلي أن جوتك سوق يبقل مالك مالك أروسك قبل هذا وحنكو قصبان تانا تباجسة ما حدا عينا نينك اسكري وحدود باكستان كسو قد به إنان كعب سلمية اللو باهية إيشك لكن هذا قصد إيجي جوجي عني أنت أخبرت أدي كسو قارين كهر أي أني قسو قارتي كورنال سباسة يان الله أساق سفي عنا يلا سوطة وبره قوتو سقالي تواند أيو كتير سينيهي وحنو كمي داقبت مدرس سمير كيس واضح هستا سوق بانينكا أنيقا سوق بانا أنيقا إيقودا مركر وابحيسا قريقا أمنيقا يتقيسا موقتا إن هذيك الدولة دين ديوردن أنيقا نيقا عبسطو adigana halin oo hindiya inaan kaabsad miya dooni sana malik aniga adiga ayaan ku ilaaliya adiga ayaan ku nahaya orod bax guriga military amniga waa tagta iya adiga miya aniga ilaalinayna riya ku jirtay intaano sano dad ay kamid ah ayaan la dagaalamay man laga yaabo hal qof inoo garab isay wiligeygu maanta shan gabadhida ayaa la gursanay waan faraxsanahay farxadida dad iga soo dhaagasho waxaad ogaataa kaba inaan ka siinayo isjil naxshada guriga malik ay dirtay watana waqti ugu wanaagsan ee ninka san ku abduuban karno waa arooska macquul maahan arooska dad xaddidan ayaa ka soo qayb galay invitalana cid gudaha gali karto ma jirto ka soo qaad gudaha ba gashay military jooga booliska jooga iyo security-ka inta ciidan meel ay joogan waxba kuma sameyn kartid haddii islaadina meel dheer ka soo toogo adiga lagu dilayaa marka malik si fudud gacanta lagu madhigi karo aqligaana ma soconaayo uu soconaayo wadaaya jirto adiga ya awood ku siina in aad howlgalkan amar ku siisid in lagu dhaqo ayo subaash ninka la yiraahdo naftiisay iyo bahar gelin wuxuu rabaa dalkeena wax uu qabtay ninkaas burcadka uu soo qabtay aniga laakiin mid ma ogtahayna afaaraan mar raba in la ogaado hadii kale qaramada midoobe anaga ayeen eedeenaysa pakistan ayay garab siinaysa ani hadda waxaan ku qasbanaanayaa si aan arintaas oo dhan u joojiyo in aan warqad saxiixo kadibna pakistan aan u gudbiyo xogtiisa oo dhanna waan u sheegayaa kadibna gacanta ayay ku dhigaayaan tariix waa ogtahay ninka mahesh la in la dilay murcadka rag la shaqeeya dileen rag dilayna waa rag hindiya meel kalena ma jiraana waddankayna la joogan waliba ma muhiim u yihiin waa madax saw ku cadayn lahayna burcadku waynu inta keenaa marka noo ogolow yaa waa inaan qofka la shaqeeyo
واي مركب ورا مذاحة أيان الله الله يا كدي بيا ورجلك ورا. أوكي تالي. هلا. أري يا سباش مذاحة أنت يا مركب سو بحنا أيان هسق قبنا وحول قلا مثلا توركي. ما بلا وحول قلا. أري يا سباش أنا سباش نعلك وغير. கொண்டு வரும் படைத்தளம் எங்கும் புதை மண்டலத்தில் மலை தீவம் கிட்ட அனைவெல்லாம் என்ன பண்ணி கொண்டு எந்த பகை வரை வெள்ள வரும் இந்த சிங்கம் கொண்ட சிறு தயின் இரு கரங்களை மாட்டி திடம் என்ன அலை கடல் என்ன திரட்டிருக்கும் Mother wanna come, who wanna die? We like a tribe, give me a fight. I'm taking your life, you better be right. At the end of the night, I'll be taking your kiss, I'll be shooting your wife. Cause I'm psycho, and I might blow, and my mind blown. See, if it ever kill, I'm not the end of the deal. Bullet, I had a kid, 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 I had a kid. Subash. مالك هو أقعد مهشان إنها جوكتيد بولس كنوح وكو أمر أيجي إن أيك سواق بتان رمانتي حالة ذا ويسكوسي على حرمة يعني بريتنا خالد دير هدي أنقلنا وهو نفتينا إن أنكو وين كرنا أنكو دي من كرنا معنا مرة نفت هذا قطر إن أنقلي أنا دي باتت أنا إيقار إيتاي إسكا بحاديك أنا أحل بحال ماي إباتة ملاحن أنكو وده هرتاقنا وحول بودعو لغم ياوين عن كاتبو سوباشو ما لحظة ويكو فسحيني صعه روصعه ما هتسمي تريه مدك علي اوهو شرفت هذا بس ما انا شرفت الدلكين حتى هو فجرته مالقة بشديسة انه مهمة مدك علي اوهو قلت يرد قشو انا كود منو كيني كرا حق بق انت ليه ولا قال حليه فعلك
sheega qaacan muxuu yahayna kalena dhibaato ayay ka taagan tahay wariyada meesha ay tagnaanina banaanka wax ganaca ii soo fiiriya waxba ii sheegin sida isku ilaaliya waana qaanaa warigaa musdacasiya wax mataraha madaxa sare ayay igu amreyso guriga amniga ee militariga inaan tagno isdiyaari guri see ku geynayaa inta dhiman aniga ayaa dhammaystiraya waayahay kasinaada flagmaya waa dilaya in uu ku dilayo oo talagalay sasa waxa laga yaabaa in babka hor qorsheen oo ku dhigay tartan baan ka bixinaa suuqa caalamiga dhageey nabada
boriyada ninka gaariga ayuu ku baxsanayaa hala qabta ka hortaga dhasada badi kartaa adigu aamusan inaad soo raacdo maya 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 adiga qalad ayaad faasantahay maxaa kugu dhacayna aniga malig maya yaqaayo maligi runta hoos ayuu jiraa maligi bebentayna hadaarti telefoon ayaan kugu dirayaa halo adiga hoos maxaad ka samaynaysaana qolka kor waan adigu meeta arrin miima ayaa jirta soo dhaqso adiga waa qalqashay kadibna waxaad caddaysay kii runta inaad tahay maxaa yeelay ninkaas sidaad u amartay ayaan ka fahmay inaad kii runta tahay aniga waan cabsanaya miya inta dib u diritaana laba daqiiqo gudahooda taayir ayaa imaanaya midaas ogsoonaa kadibna halkan ayuu iga kaxinayaa adigana nolota diyaar rto hindiyo orod ku aso ninka adigu kuwee ku qasab daahir inuu raaco samay halo adigu waa inaad daahir raacdaa laakiin mudane amarkayga qaado orod raac waa yahay dhaqaaq dhaqso Oh!
adigu waa bixi kartaa qofka xiga. ninkan maxaa ku dhacayna? Viisa caafimaad ayaan wadanaa, hindi ayaan wada, kilida laga soo bedeli rabaa ninkan. Maxaa wadankeena ma la isku daaweyn kara? Maya hindi maxaa ugu kaxaynaysay ninkan? Eebi negative qofa, meesha ayaan ka helaynaa. Taliye hay wax dara ma jiro. Fiir viisa caafimaad ayay wataan dadkan, wax ka qaldan la fiiri. waxaan ka soo wacaya airborka, waxaan rabaa zahir cabdiraxmaan inaad su'aal ka weydiiyo. Annaga ayuu bukaan noo yahay, beritan qaliin ayuu leeyahay, dhibaato ma jirto. Maya maya marba wax jira malaha. Waad fasixi kartaa? Mahadsanid. Awo maxaad daaday? Isdajiye maaligu fiicanay, dhibaato ma qabo. dhakhaatiirta la tacaalays waa u fiican yahay, tanaa warasana fiican yahay, waxay kadibna uu soo naxan yidhi khaafashay. مالك ما في عنده هنا FA 908 runway garaati shanad waan fahmay wuxuu naga dhaadhiciyay koobiga inuu wato originalka anaga noo reebay laakiin wuu naqiyaanay koobiga ayuu anaga noo reebay afarteenda ayuu qirxiyay anagoo dhan wuu naga aqli badiyay ilaa iyo goorma aqligii sii soconaya aniga igama baxsan karo jack bontable buuxaan rabaa idinkana kuwara gelisa in la xiro waya tariye wayhaye aanti waxaad ii sheegtaa falad maanta baxayo in diyaada ay ma jiraana tabadiqa gudooda diyaarad ayaa dali aadeys shit inaa iga baxsada ma rabo eela boorka wac sawirkiisana u tuur waxaan rabaa qof walbu asaga u egxtaa in la hakiyaan rabaa inuu baxsada ninkaas ma rabaa nikaso falaadka f a 908 ku soo dhawaaw runwayga 5-20aad waxaadna isku diyaarisaa diyaaradda cagaheeda inaad dhulka ka qaado f a 908 diyaar muu tahay inay diyaaradda kacdo okay diyaaran ahay halo haa taliye nin u eg ninkii aad sawirkiis noo soo dirtay ayaan diyaaradda ku aragnay waayahay wacad ku amar diyaaradda in la celiyo ku dhaqso waayahay taliye dhaqsada diyaaradda hadda duulays waa inaad joojisaan ku wargeliya askarta f a 908 diyaar muu tahay inaad duusho ku soo dhowo runwayga 5-20aad waad duuli kartaa waan ku gartay hadirtan ayaa duulayaa
markay diyaaradda kacdo waxaad u baxdaa dhanka midig 240 digrii 8000 oo fiid hawada ah garta. sagaal boqol iyo sideed waddadu ay ku furan tahay waa duuli kartaa maasilin waan duulaya. FA 908 ma kici kartid, waa inaad joojisaa diyaaradda. Okay, waan ku fahmay, waa joojinaa. Sida u dhaqsiyaha badan, jooji. Okay, joojana wada. Body bus kaki dip. Maga. Rashi. Hagi kesa jeda. Kraji. Tali, hadalkaaga sax ayuu ahaa. Saddex isku magac ayaa diyaaradda raaceen. Qof bukaan ayaa la socday. Diyaaradda Nepal ayaa aaday. Wayay awood moolaynaa diyaaradda hawada gashay inaan soo celino. May tali, awood uma lihin. Warqada in la diyaariyo ayaa loo baahan. Warqadaas intaan diyaarinaynaa, xuduudeena wayba ka gudbaysaa diyaaradda. Yes. Sheekada sayri sheekaysa waa ka hel yaa ku dhahay ninka waaba qawato waaba keente intuu ku dambeeyey ii sheeg intuu ku dambeyn lahaa waddanka dariskeena Nepal markaan tagnan ciidanka ayaanba ku wareejiyay isaga dhan kadib maxaa dhacay
maxaa kaloo lagu sameyn lahaa? Dembiyadiisa u qirtay waana la xiray, maxaa yeele isaga subaasha u diray asagoo raba ra-iisul wasaare inuu noqdo. Kadibna booliiska ayaa bal la wareegay arrinta. Maalig maxaa lagu xukumay ii sheegna walaala waaye. Maalig wuxuu ahaa dembiile weyn, wuxuuna isku day in uu baxsado. Askartan xabaday ku dhajiyeen ilaan layskama fiirsan lahayn moogtahay. Abowahay mar walba wuxuu dhihi jiray dadka xunxun meel xun leh u dambeeyay alina qatalaataa malaguu geli kala aleel. Haddana waxaan masraxa uga yeeraynaa madaxweynaha si uu r k s u siiyo bilad sharaf. Waa ilon itajino. bisoo ku barya xabadaha ku dhufanin walaalka kayrmiyo waa ku tuugaa.